بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي اذا قال لك يوتيوب شانل كيف ايش يقفل بفيديو وانا قاعد ما تنقول لي لك ولا لي قال ان شاء الله هيو وحنا تكون سدوا هنا اسم راجع دال يوتيوب شانل دال فيسبوك بيج انت اصحابي اللي سدوا سحبت انا وحسب اكو حسب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج انا مقلد ان يقول لي برمشدينا ولا شيء ده مرال كي سومالتي تمر كو هوري تقدر فيديوز كي مقلد يقول لي برمشدينا وحن كعصنا شانل كان سبسكرايب جريد ان شاء الله هديل امس كان بالك فرت نولسي ساعه ان شاء الله هديل وانا اوكل لمن وهي مرر قار وحد عندنا شانل سبسكرايب جريد او ادم ليس ان فيديو كستو كو سو دحو waxaa laga yaabaa inaan istiraado ninki xaqo ka baxay hadana aad uun channelka subscribe gareeyo aadan bell ka furan meesha oo gambaleelka aad dhag ku siisan insha Allah diir aan ka dibna all videos aadan dhin marka insha Allah diir aan dad saas ku ahayn channelka hadii aad leedmo gambaleelka furo sidoo kale subscribe gareeyo videos kulli saat insha Allah diir aan mo sida islaam dad walaalay waxaan ka codsanaa videos si share gareeyo sala gareeyo comment ni rabtan hadda diisan wax talaa mad salaam xitaa su'aalaha ay qabtaan insha Allah diir aan ma xusuutay doonaa inaan ka jawaabo su'aalina bi idhnillaahi alkariim asxaabtii dhaqaale aan soo haydar ان ان شاء الله هدي لازم يقص الراعدان اما سهل لك ريسان ان فيسبوك بيج ان شاء الله هدي لازم ان قيبت هوس ايدين دي دون ان شاء الله هدي لازم سيده سلم مده قف كستا او اركا فيسبوك كاركا ان معناه محل فيديو اسكيغا وحن كعسنا شانل كيغي ماتيد او كو قورنتا اي اس ام راغي ميل انا كسو قوري دون ان شاء الله هدي لازم ميل كستا نقطه ور اي اس ام راغي اون لو سو بار ان شاء الله هدي لازم مش سيادي هيل دونتا حدد بو كسو قورتو وا قف كلي اي اس ام راغي اح ايان اح ما فهمتي واي وا مغعيغا قفنا مغعيغا لام بخي كرو اوكي inkastoo waa lacas ay jirto oo dad badan magacyada la isticmaalo laakiin sababta magacyada loo isticmaalo ayaan bijin waayo wax viewsna laga heli ma subscribersna laga heli ma aan mihi marka in I'm the only SM Raggy and on YouTube marka insha Allah hadii aan meesha kale soo socdo in saxaabtida qaaliga ah runtii waayadii la soo dhaafay in Ramadaanku intuu socdo aan dhahay in saxaabtu sida dadkii ay wax iga la soo hadlayeen green card lorry warhead degree dad badan oo nagu soo biira ayaa jiro and green card lor riga and gormel apply garesta sidee loo apply garesta xagee la iska jeegaraya runtii su'aashaas ma waa maxadda waa maharto inkasta oo videos aad u fara badan ay ku jiraan channelkeena oo aan uga hadalnay and processki guud ee green card lor riga haddana asxaabtu kuma qancayaan waxay rabaan inay ogaadaan xilliga la apply garesto waxay rabaan inay ogaadaan and conditions ka ku xiran ama shuruudaha ku xiran waxay rabaan inay ogaadaan xilliga iyo natiijada ogaanayaan een dad badan oo anigu apply gareeyay ayaa jiro isoo weydiinaya calaashan xilli ma la xareesta xilli ma macnaheedu waxa la natiijadii loo gaana miyaan guuleystay mise ma aanan guuleysan waxas een su'aal noocaas ah iska soo daban noqonaa insha Allah hadii aad maxaa raamarkina caawo kala rifaar gareey okay een su'aashu ugu horeeyso waxa waa green card lorry hadda goor ma la apply gareysta ilaa goor ma soo furan yahay green card lorry waxa la apply gareysta sanad kasta dhamaadkiisa bisha tobnaad iyo bisha koobi tobnaad afar usbuuc oo ka mid ah afartaas usbuuc dowladdu way bedeli kartaa xilliga la jeegay macnaheedu waxa la bilaabanay way bedeli kartaa laakiin waa afar usbuuc wuxuu noqon karaa wuxuu bilaabi karaa dabayaaqada bisha tobnaad wuxuu dhamaan karaa dhamaadka bisha koobi tobnaad wuxuu bilaaban karaa horaanta bisha tobnaad wuxuuna dhamaan karaa horaanta bisha koobi tobnaad marka any time ayuu bilaaban karaa insha Allah hadii aad inta aan kala socodsiina hadii aad madad Google ka baartana waad heli doontaa insha Allah hadii aadno marka waa sidaas wuxuu bisha koobi tobnaad iyo bisha tobnaad afar usbuuc oo kamida ayuu socdaa insha Allah apply gareysan karaa xilli kale oo la apply gareysan karaa ma jiro dad badan waxaan ogahay ama aan hubaa inay la kulmeen email loo soo diray leeyahay waad guuleysatay green card lorry ku guuleysatay ama maahan waan ku apply gareynayna kaarkaaga meeshaan gali waxaa soo dhan waa tuuganimo waxba hayeen dawladda Mareykanka barnaamijkan single dollar ma charge gareyso oo macnaheedu waxa la ama fee ama ay macnaheedu waxa la dadka lacag ka qaado markii aad ku guuleysato interview-ga marto oo process ko dhan wada marto ayay dawladdu waxay ku charge gareynaysaa oo kaliya in fee-saha lacagtiisa oo aan anigu ku ogaa $350 $300 iyo wax aan ku ogaa waana badan kartaa waana yaraa kartaa ilaa dawladdu ayada iska leh in fee-saha ma fahanti marka wax kale oo lagu jeed gareynayo oo aad ka cabsanaysaa ma jiraan online waa barnaamijku si live looma macnaheedu waxa looma tago safaarad lama tago dad badan ay soo weydiinayaan hadaan safaarad tago ka waran waa barnaamijku codsado maya safaarad lama tagi karo waa inaad computer-kaaga qaadataa ama mobile-kaaga qaadataa oo internet-ka gashaa website-ka gashaa kadibna insha Allah hadii aad maad apply gareysataa website-ku waa ke insha Allah hadii aad meelahan ay ku soo qori doonaa asagana sidoo kale barnaamijka toos ayaan u gali doonaa oo waxaan idin tusi doonaa website-ka saxda iyo wax walba insha Allah hadii aad shaashada computer-keena ayaan idin ka tusi doonaa marka walaalahayga waxaan u maleynayaa inaad ka qanacdeen waxaan u maleynayaa inaad ka qanacdeen xilliga la apply gareysto
taas su'aal ma leh soo ma, waa 4 usbuuc oo ka mid ah bisha 10-aad iyo bisha 11-aad, calaashan wuxuu noqon karaa all the month kaba soo bilaaw sida hadda aan sheego kale, tusaale horaanta bisha 10-aad oo bilaaban kara wuxuuna dhammaan karaa horaanta bisha 11-aad. Sidoo kale dhexdhexaadka bisha 10-aad iyo bilaaban kara wuxuuna dhammaan karaa dhexdhexaadka bisha 11-aad. Sanad kasta waxaa la apply gareystaa October iyo November, bisha 10-aad iyo bisha 11-aad. Soo ka qaanacda soo ma? Okay, markaad apply gareysaa kadib natiijada goorma helay, isla markaad ogaanaysaa ma barnaamij intaad wax meesha aad geliso isla markii kuu soo baxaya oo you win or you lose ah maya, sidaa maaha. Waxaa waa inaad sugtaa bilo, waa inaad sugtaa oo aad macnaha maxaa lahaa haysataa. Markaad apply gareyso oo barnaamijkaad wax geliso meesha aad geliso, wuxuu ku siinayaa at the end of your process, markaad bisha 11-aad iyo bisha 10-aad markaad apply gareysanayso ama aad codsanayso, ayuu wuxuu ku siinayaa waxa la yirahdo confirmation code, wuxuu ku siinayaa informationa kale oo waraaq yar ku qoran ama daaqad yar ku qoran. Waxaad ka qaadanaysaa screenshot ama waa print gareysanaysaa, labada option buu ku siinayaa. Waadna print gareysan kartaa screen option, screenshotna waa ka qaadan kartaa, kadibna waa ama meelaad buu ku qoran kartaa, buugaad ku qoran kartaa warbixinta lagu siiyey. Oo markaad geliso magacaagii, magaca hooyada, meeshaad ku dhalatay, meeshaad markaas joogto, haddaad caruur leedahay, waxa dhan markaad geliso oo aad tiraahdo submit aad tiraahdo ama dir aad tiraahdo oo aad dirto, kadib wuxuu shaashada wuxuu kugu soo qorayaa confirmation code wax yiraahdo ama numbers aad hadhowti inta qaadato website-ka ku jaagaray doonto. Goormee website-ka lala aadayaa confirmation code-kaas iyo warbixintaada? Waxaa lala aadaa every May walba ayaa la isjaagarayaa. May waa goorma? Hadda May waan joognaa, laakiin waa May 8-deeda. Hadda way isbedeshaa, mar May 3-deeda uu noqdaa, mar May 5-deeda ayuu noqdaa. Laakiin xaqiiqad ka ogaanaysaa markaad apply gareysato confirmation code-kaas iyo waxaas uu ku siiyo, wuxuu ku leeyahay May inteedaas waa inaad website-ka aadaa oo aad isjaagaraysaa. Marka sanad walba waxay ku xiran tahay taariikhda cayiman ma naqaano, sidoo kale taariikhda uu bilaawdo marka registration-a bisha 10-aad bisha 11-aad ma naqaano, haddii qof kiraana aqaano been ayuu kuu sheegay. Laakiin waxaad ogtahay un inuu la registareeyo ama la codsado bisha 10-aad iyo bisha 11-aad. Waxaan u maleynaya aada u sharxay. Natiijadana waxaa la ogaadaa every May kasta ayaa la ogaadaa. Okay, May goormee marka la ogaanayaa? 5-deeda, 6-deeda marka aada warbixinta geliso kadib asaga ayaa ku siinaya. Okay, waxaan u maleeya arrintaas aad ayaan ugu tiiqtiiqsaday ama sidaan idiin fahansiiyo. Waayadan macnaha hadla xabeeba isoo korti garaalaada saxabay. Marka xagee la iska jeegarayaa? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka xagee la isla jeegaraya, waayo hadda runtii kuma fogaan karayno oo madhihi karayno calashaan wixii oo dhan aan tusayaa, processka oo dhan aan tusayaa, weli lama gaarin. Marka May la gaaro, insha allah hadii la aadmo life ayaan soo geli doonaa insha allah hadii la aadmo marka May 8-keeda la gaaro. May marka la gaarayaan in May waa ku jirnaa, laakiin May 8-keeda habeenka ay tahay hadii la aadmo, waxaan umaleynaya xitaa Africa in hal habeen ama xal waqti way naga horeeyaan soo maaha. Marka la gaaro xaggan, marka la gaaro waa May 8, xagga markii la gaaro maaya, marka waad iska sugeysaa. Insha allah hadinaan live ayaan soo gelaya ama video ayaan soo sameynayaa, kadibna videos aad ku codsan doontaa sida laysku jeekareeyo. Su'aasha marka hadaba waxay tahay, haddii aan dhumiyo confirmation code-ka ka waran, dad badan ay soo weydiinaya confirmation code-ka aan iska dhumiyey. Confirmation code-ka hadaa iska dhumisid, dhib ma laha, waa lagu caawinayaa. Qaab loo raadiyo ayaa jirto insha allah hadii laadma, asagana video kale ayaan ka samayn doonaa dhowaan insha allah hadii laadma. Hadii confirmation code kaa dhumo ama aad warbixinta iska dhumiso, sideed ku ogaan kartaa inaad guuleystay inaad guul daraysatay? Insha allah hadii laadma iyadana coming soon, iska suga insha allah hadii laadma. Video ayaan ka samayn doonaa oo calashan videogan hadduu 8 daqiiqo sii maraya. Sidoo kale meesha waxaa jirto sanadka hadda waxaa lagu apply gareysanayay sanadkada waxaa lagu apply gareysanaya baasaboor ayaa laga rabay soomaa, dad badana baasaboor la-aanan xareynay dhahay oo soo diraya. Sida shuruuddu ay tahay, waxaa la rabay inaad baasaboor ku xareysid sida oo macnaha maxaa la requirement uu yahay ama dowladdu ay rabtay. Haddii aadan sameynin, waxaad samayn kartaa dowladda marka aad interviewyada iyo waxa aad marayso, waxaad dhihi kartaa anigu markaasay tuma lahayn ama wuu iga dhacsanaa ayaad dhihi kartaa. Kulley markaas ayagaa direction ku siinaya insha allah hadii la aadmo, case by case ayna ku xiran tahay. Sidoo kale su'aal kale maxaa jirtay horta processka kale waa wax kale, laakiin hadda waxaan rabay inaan horta in la socodsiiyo xilliga la apply gareysto, xilliga natiijada la ogaado, iyo meesha laga apply gareysto iyo meesha natiijada laga ogaado. Marka su'aasha aan idin weydiiyo, haddaan su'aal kale soo xasuusto, dadku in badan soo weydiinayna insha allah hadii laadmo waan insha allah hadii laadmo waan address gareyn doonaa ama waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa bal xaggee laga apply gareystaa baalka oo laga codsadaa, xaggeese natiijada laga ogaadaa? Waa hal website oo isku mid ah.
websiteka meelahaas ayaan kusoo qori doonaa. Waa hal website un websiteka marka wuxuu kala maraa marxalado kala duwan ayuu yahay. Waa sida islaanta macnaha maxaa la uur kale oo kale, mar uuray leedahay, mar way dhashay, mar macnaha maxaa lahay waa uurna male mana dhalin, soo ma saasoo kale waay. Tusaaloo kale mar waxa waaye diyaar waxay u tahay macnaha soo maaha inuu qofka dumarka mar wuxuu noqdaa uuruu leeyahay, mar wuu dhalay, marna diyaar wuxuu yahay inuu uur qaado, soo maa. Tusaale aan ku siinaya calashaan waa wax tusaale ku bixinaya qofna calashaan yuus iiga xumaa. Marka websiteku marka uusan oo macnaha maxaa la natiijada laga sugayo asaga ruuxiisa wuxuu yahay uuruu leeyahay waxbaa laga sugaya, soo ma. Macnaha maxaa la inuu dhalo marka markaas wuxuu u diyaarsan yahay confirmation code-ki inta geli, magacaagi koowaad inta geli, magacaagi labaad inta geli waay. Websiteka sidaas ah marka la sugayo in la apply gareysto oo uu diyaar u yahay inuu uureystana waxa waaye websiteku wuxuu ku leeyahay is-register-gareey. Marka websiteka marxalada kala duwan mara, mar waxa waaye mar waa madow, mar waa caddaan, mar waa gaduud. Websiteku isku mid maa xaalado macnaha maxaa lahay kala duwan ayuu mar walba ku jiraa. Oo websiteka markaad gasho mar walba xaalad joogtaa kuma jiro. Mar wuxuu sugayaa tusaaloo kale bisha 12-aad markay dhammaato, 4 usbuuc oo la apply gareysanayo markay dhammaato. Sidaan aan kugu sharxaa, sidaana muhiim ah. Markay tusaaloo kale dhammaato, waxaan yidhi soo maahan 4 usbuuc la apply gareystaa bisha 10-aad ilaa bisha 12-aad, 4 usbuuc oo kamid ah. Okay, 4 usbuuc markay dhammaato wuxuu isku diyaariyaa websiteku in la check gareeyo. Inkastoo aan waqtigii la gaarin, haddana wuxuu leeyahay check ayuu ku leeyahay, ama macnaha maxaa lahaa is-check garey. Marka isma check garey kartid, laakiin oo irar ayuu kugu soo celinaya ilaa May xilligii lagu yiri is-check garey ilaa la gaaro. Kadib markii May la gaaro oo aad is-check garayso, oo macnaha maxaa lahaa wixii oo dhan la helo, May ilaa bisha 10-aad wuxuu weli check ayuu ku leeyahay, sababtoo ah wax la apply gareystay, wax apply gareys oo taagan ma jiro. Laakiin marka la gaaro bisha 10-aad, haddana wuu isbedelaya is-register-gareey 4 usbuuc markii la gaaro. Marka 4 usbuuc marka laga reebo inta kale waa check asagu, oo macnaha is-check garey waa. Marka 4 usbuuc uu furan yahay, daaqadda ay furan tahay oo register ah, inta kalena waa check. Waa ila socotaa marinaya. Marka insha Allah, hadii la hadda waxaan rabaa inaad idinka tuso, hadii Allah idmo computerka idinka tusaya websiteka iyo hadda sida uu yahay. Isla socod wanaagsan. Okay, asxaabta qaaliga, sidaan idin sheegay, hadda waxaan idin tusaya insha Allah, hadii la idmo websiteka ayaan tusaya websiteka saxda ah oo aadan ku wareerin oo wax kusoo dira oo macnaha maxaa lahay kusoo spam gareeya ama macnaha maxaa lahay tuuga inay ku dhacda rabta. Personal information kan waa warbixintaada, magacaaga iyo macnaha maxaa lahay inaad geliso passport-na markaaga, waa warbixintaada oo la dhacay waay, waa lala wareegay, waxaa laga yaabaa in qof kale loogu apply gareeyo, dhibaato badanaad ka qabsan kara. Marka websiteka si toosan ahayn meel kale warbixintaada gelin, please, warbixintaada u nax. Marka intaad imaaneysaa insha Allah, hadii ilaahay, kadib waxaad ku qoreysaa Google-kan joognaya, main Google-kan joognaa, kadib waxaad ku qoreysaa DV program, waa kaa saamin jidaa, halkaas uu ku qoran yahay. Aan idiin soo dhaweeyay kadib websiteka insha Allah, hadii ilaahay mo, waan idiin soo dhaweyn doonaa insha Allah, hadii ilaahay mo. Asxaabey, si aad websiteka si toos ugu aragtaa, waa kaa screenshot waa ka qaadan kartaa haddaad rabtid. Waxaa la yidhaahdaa dvprogram.state.gov. Markii hore magaca way ka bedeleen, hadda waxay ku bedeleen dvprogram.state.gov. markii hore wuxuu ahaa dv lorry. Sababtay uga bedeleenna waxa waaye barnaamijka ayuu magac dilayay magacaasi, waayo lorry, dv lorry markii dhihin calashan waxaa micnahu waa baktiya nasiib, waa hadda way ka bedeleen. Waxay dhihin calashan programi ku bedelen meeshii lorriga baktiya nasiibka meeshii ahayd ayay program ku bedeleen. Marka websiteku waa kaasaa. Kadib linkiga saxda ee ku tusaya dvprogram.state.gov oo kan ah ayaad ku dhufsanaysaa kadib insha Allah, hadii ilaahay idmo. Marka websiteka bal hadda aan aragno, ma jeega, ma is apply gareeya, waa kana fiiri, waa ka websiteka waa ka. Kadib hoos u dhig, muxuu ku leeyahay check status uu ku leeyahay hadda. Sababta uu check status ku leeyahay waxa waaye lama gaarin bishii 10-aad, bishii 11-aad, inta kale oo dhan, waqtiyaasha kale oo dhan waa sidaas. Waayo in xilligii la apply gareysanayay ma dhowa, ma fahantaad. Marka check status markaa ku dhufato, tusaaloo kale oo check status hadda saas ugu dhufato, kadib wuxuu ku siinayaa intaan ayuu ku siinayaa continue ayuu ku leeyahay, waa kusii dhufsanaysaa. Waxaan kuu sheegay oo aad horey u ogeed inuu jiro confirmation number, soo maaha waa kan confirmation numberkaaga xaggaas kale ayuu ku leeyahay, waa kaas umajeed. Wuxuu ka bilowdaa sanadka 2021, hadda 2022 lama gaarin. DV 2022 meeshaan wuu isbedelayaa marka la gaaro May 8, marka la gaaro DV 2021 meesha DV 2022 ayuu noqonayaa.
way fahanteen soo maa mar kasta hal sano ayuu horeeyaa. Kan hadda soo socda aan abla gareysan doono wuxuu noqonaa insha allah haddii laadmo DV 2023, waayo sababtu saas u yahay waxaa waaye waa xilliga uu dhammaanayo oo macnaha maxaa la processkiisu dhammaanayo green card lorry-ga waqtiguu ku egyahay. Markaad hadda abla gareysato iskama soconayo oo wax sponsor ama waqti go-aan uu leeyahay oo aad fiisaha ku helayso waa 2 sano gudahood. Anigoo kale waxaan abla gareystay sanadkii 2014 aan abla gareystay, marka muxuu noqonaya hal sano kabood DV 2016 soomaa 2016 aana Mareykanka ku imid 2016-2017 ma aanan gaari karin ilaa aan fiisaha haysto, waayo fiisaha marka lagu siiyo oo shaabada lagu dhufto waqti ayaa ku qoran 6 bilood oo kale inaad ku dhoofi karayso. Marka fiisaha waxaad gacanta ku dhigi kartaa in ku siman 2 sano oo keliya, waayo fahan soomaa sanadkaas aad markaas joogto. Haddoo kale waxaan sameynaynaa soomaahan 2021 ayaan apply gareysanaynaa bisha 10-naad iyo bisha 11-naad. Marka waxaad haysataa 2021 oo in yar ay ka dhimantahay 2022-2023 ayaa ku bixi kartaa. Kan hadda la apply gareysanayo waaya, laakiin kan hadda oo 2021 ah waxaad ku bixi karaysaa ilaa 2021 oo calashan waxa waaye. Kan waxaa lasoo apply gareystay, dadku ay soo apply gareysteen hadda kan check status uu leeyahay. Hadduu jiro qof apply gareystay maxaa la dhahayey 2019 ka qof apply gareystay aan weli isjaagaray karaa DV-gaas waxaa la yiraahdaa 2021, waa dadkaani waa dadkii 2019 ka apply gareystay. 2020-gii dadkii apply gareysteena DV-gooda waxaa la yiraahdaa 2022, marka uu imaanayaa insha allah hadii laadmo May 8 lama gaarin. Aad iyo aad ii fahanteen ayaan umaleynayaa. Marka confirmation code gila ayuu ku leeyahay warbixintaas waa inaad iska lumin confirmation codeka bisha qoran. Magacaaga saa u qortay waa inaad xasuusnaataa. Last name waxa waaye magaca markaad tahay Cabdullaahi Salaad Maxamed ayaa la yiraahdaa soomaa. Maxamed sian u qoray, Maxamed ayaan u qoray, Muhammad ayaan u qoray, Maxamed ayaan u qoray, waa inaad xasuusnaadaa. Weliba sida baasaboorka ay kugu qoranta waa inaad u qorataa. Sidoo kale dhalashada baasaboorka kugu qoran waa inaad meeshaan gashataa. Kadibna xarfaha yaryar ayaad gelinaysaa bas. Kadib waxaad leedahay insha allah hadii laad maxaad dhihi doontaa submit ayaad dhihi doontaa marka May 8-keeda la gaaro. Si toosana waan u samayn doonaa, dad ayaan la samayn doonaa insha allah hadii laad submit markaad tiraahdo. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa warbixin dheer oo uu kuleeyahay congratulations waad guuleysatay, ama wuxuu kuleeyahay according to the information you have entered you were not selected, laguma dooranayo kuleeyahay, ama wuxuu kuleeyahay congratulations. Marka insha allah hadii laad saxaabi saas ayay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan videogan su-aashii aad qabtay oo dhan aan ka jawaabay. Haddii aan videoga ka jawaabay su-aashii aad qabtay, waxaa deyn ku ah videogan aad sii shargareyso oo dadka aad ugu geyso whatsappka, aad ugu geyso facebook pageska, aad ugu geyso groupska, aad ugu geyso that's the only way aan modifier ku ahaa karo videos aan soo samayn karo. Mararka qaar waa iska dhaafaaba, waayo videoska had siaad aragteen views badanna ma laha. Mararka qaar iska iraaburiya misaga baxdaa asaga dhanba. Marka insha allah hadii laadmo saxaabay horay, insha allah hadii laadmo u socono facebook pagekaygana hayl maamina soo laa garaysaan, soona follow garaysaan. Asxaabta facebook pagekayga ku jirtaa aad iyo aad waxay uga activity badan yihiin asxaabta ku jirta youtubeka, waayo asxaabta facebooku barnaamijyadan soo dhiga runtii meel kasta ayay la aadaa. Waa mahadsantiin asxaabay, khayr badan yaan idhaafay. Dhammaantii waxaan idin rajaynayaa ramadaan kariim, dhammaantii waxaan idin rajaynayaa in acmaasha ilaah inka aqbalo, dhammaantii waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo naxariis, dhammaantii waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab, dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Annagoo dhanna waxaan rajaynaynaa in ilaahay ramadaanka naga aqbalo, in ilaahay dembigeena dhaafo, in ilaahay macnaha maxaa la dhahay guul walba oon ku riyoonayno ama gool walba aan leenahay ilaahay noo rumeeyo. Khayr badan idin dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.